waxay idin tahay wanaagsanaya idinleenahay maalin iyo habeenba martida caawa ee barnaamijka inagu martida ah sidaad arkaysaanba waa shaqsi miisaan culus waliba dhanka fanka waa fanaanada codka baxsan dad badan oo anigu ku aan ka ahay taageero weyn u yihiin masteexadaya masteexa soo dhawo ugu horeyntii oo ku faraxsanaa caawa inaan is hor fadhino thank you bye macaan waa dhawahay ani si weyn aad iyo aad caaw su'aalaha waxa waayo waa lagu tartiibin doonaa soo maaha waa adiga qafiifana laakiin waa isku soo diyaariyaba waa isku soo diyaarisay waa kuusii diga soo maaha aad iyo aad waana masteexa soo dhawo waxaa laga yaabaa dad badan oo heesahaaga ama youtube-ka ama social media ka arkay in adoo heesaaya ay ku arkeen adoo masrax saaran balse wax badan aysan kaa ogeyn marka su-aalaan ku weydiin doonaa ugu horreyn masteexo xaggay ku dhalatay oo kusoo barbaartay anigu waxaan ku dhashay meel la yiraahdo Gurceel baan ku dhashay waxaan ku soo barbaaray Galinsoor meel la yiraahdo waa gartay xagaas waqti ugu badnaa ku soo qaatay aad iyo aad halkaas aad ku soo barbaartay aad iyo aad waayaan masteexo dadka marka ay maaragtay yaryar yihiin oo maaragtay xilliga caruurnimada ama xilliga lasoo qaangaaray qofba dabeecad gooniyu leeyahay yaraantaadii qof noocaya aheedaas dhihi kartaa niyo ani yaraantaydii horta maan dhib badnay dadka dhibka badan maayo inoo rabshada miirana waa gartay yaraantaydii waxaan ahaa qof iska degan oo dhibaatada iyo buuqa neceb faad aad iyo ilaabtinuna waa ay anigu dadka isbedelay meeshu waa gartay sida yaraanteeda ilaa hadda ha ilaa hadda anigu wax isbedelan aad iyo qof degan ahayd waa gartay masteexay jacaylka maxaa ka aaminsan tahay wallahi jacaylku waa wax jira faanta waa gartay qalbi xanuunkiisana wata qalbi xanuunkiisa waa gartay waa aaminsan tahay hawaan aaminsana jacaylka aad iyo waayahay dhanka fanka aadaynaa maadaama gabar fanaanad aad tahay goorma fanka soo gashay fanka waxaan soo galay 2020 baan soo galay waqtigan soo galay lama qarsoon anigu tartan ku soo baxay waa gartay sidaan jeclahay waa tartankii muqdisho ka taalantii ka soo baxa kamid ha kaasoo ku soo baxay anigu heesii lagugu xishay ma xasuusataa oo barnaamijka uga soo baxday ha waan xasuustaa waa gartay haddaa dib noo xasuuso heestii ugu dambeysay oo go-aanka dadka soo baxay inaad ka mid noqotid oo lagugu dooray kole hees qaraamiyaheeda u malaynaya ha hees qaraamiya heestii ugu dambeysay aan ku soo baxay waxay ahayd nafsi ruuxi gaxsha godolkiisa maale sidana anigu ku galay gafi maysid adigu yee heestaas aad iyo aad heeskaas heeskii ku soo baxday waayahay dadka qaar markii la yiraahdo fanka marka ay maaragtay soo galayaan dad waxaa jira hidda raacay oo qoyskooda dad fanaaniin ay ku jiraan oo kale ama dad si gooniya maaragtay iyagu ay ku dhalatay oo fanaan noqdaan marka adina qoyskaad ka raacday mise waa wax kugu gaara anigu adeerkay baa horta fanaan ahaan jiray marka laakiin wax kaloo fanaan sheegto fir iyo farac midna weli ma jiraan marka adeerkaas aan u malaynaya inuu ku soo afuro adeerkaas inuu kaa soo waa gartay adeerkaas yaata waan gartay maxaa ku dooratay masteexa inaad fanaanad noqotid qofba xirfad ama wax gooniyo jecel yahay fanaanimada maxaa kugu dhaliyay horta marna anigu ma islahayn fanaan baan noqonaysa adduunka waa gartay laakiin waxaa igu dhaliyay inaan fanaan noqdo asxaabtada waxay igu dhihi jiraan macnaha xoogaa stoocad baa iska leedahay ma iska heystid waa gartay waa cod baxsantaada ha waa fanaanad iska noqotid berigaas marka waa berigan xagga jooga ma ogtahay galmudug baan jooga waa gartay markaas waxay dhaheen stoox iska hees abaya hees kadib marka xamar imaaday wayba iga qabatay inay hees marka waa gartay maadaama aan wadanka fanka imaaday barnaamijkiya sidii aa uga qayb gashay ayaa kusoo baxday ha sidaan uga qayb galan kusoo baxay ha waa gartay fanaaniinta qaarna seexay markay fanka ku cusub yihiin oo kale waxyaaba caqabada ah oo ay la kulmaanaa jirta mar hadda fanaanin la yaqaano oo banaankeeda ku dhacdaa taa laakiin markaa soo galaysay on barnaamijka ah kasoo baxday kadib waxyaaba caqabada la kulanta ma jiraan wallahi niyo horta adduunyada iyadaaba iska caqabadaba caqabado badan way jiraan markaa fanka soo galayso aan bilow aad tahay cidna aan ku garanay waa gartay inkastoo caqabadahaas aniga qabsanaya ay iga imaanayaan dadka macnaha markaas fankii waxa
muusishimadu waa badnaa iska kaaga horreeyo kale ha maya fanaaniinta maaha muusishimada macnaha dib famka soo galaysa maaha aad iyo muusishinka isku wareeraysa ila kuma yaqaan muusishinka waxa tan garan maayo adiga inuu hees ku tumaad anigu hees ku tumaad rabtaa marka caqabadihii marka anigu fanka la yiraahdo iga soo wajah waxay ahayd muusishimada aad iyo Waan isku wareeri jiray. waa gartay heeso badan oo aqaadaa jirto oo heeso jacayla ko hadba dhan ah inkastoo jacaylka u badan yahay heesahaaga heesti kugu saameyn badan aniga heesaha anigu aan qaada heesta igu saameynta badan waxa igu saameyn badan yahow hees la yiraahdo dooq iyo calafka istiitan waa gartay ma hees cusub ama soo heesii hore waa hees soo baxday waa gartay hees soo baxday Ha. hees maadad ku qusaysaan istixa way ma qosayso laakiin waa heesahaygan ugu jeclahay oo heestaa ugu jeceshahay codkaaga wax ma naga maqashiin kartaa heesaasa doqiya calafka isdiidan wax doorashadaydu waa mid dareemaha manka qaada qurbay u dayoobayaane qof kale hanku farax ka diidiyey waa hees laba qof oo kala tegaysaan u fahmay waa gartay heesaha markii oo maaragtay dadku ay daawanayaan hees qurxoon oo muuqaal laga soo shaqeeyey oo waqti lagu soo bixiyey ee daawadaan dhibka duubista heesaha laga mara ka waran war ma kaayaan warka ma hayaan heesaha dadku way iska dhageystaane haye haddii tumis yiraahdo iyo haddii maxay ahayday duubitaan yiraahdaba dhibaatada laga maro wallahi haday ogaan lahaayeen iyo marka la xifdinayo iyo iyo marka la xifdinayo marka codka lagu shubayaba si fiican bay dhageysan lahaayeen waa gartay tee ugu dhib badan horta muuqaal duubista mise cod qabashada muuqaal duubista ugu dhib badan heesaha cod qabashada iyo tumitaanku waa wax iska waqti yar qaadanayo hal habeen baa laga yaabaa heesta dhan intaa ku tunto inaad codka ku qabato waa gartay laakiin muuqaalka waqti badan buu qaadanaya oo hadba iska meel daba wareeg iyo hadda hadba meel baa adoo daalo dhintay baad waanaysaa waa gartay waa yahay marka fanka hadda heesahaagii heesa badan ay ku qarxeen oo dadkii ku barteen saameynta fanka ka waran mis leedahay heer waa ka gaartay dadkii way ku barteen saameyn bulshada dhexdeeda ah horta barashadaas waan isleeyahay laakiin aniga wax badan baa sidaan aaminsan aniga iisii dhiman waa gartay inaana 1 iyo 2 joogin baan aaminsan in wax badan ku dhiman yahay horumar ah waa gartay fanaaniintii hore markii la yiraahdo fanaanaa taageerta ma jiraa fanaaniinta horaa mise kuwa dhexe kuwii hore ama dhexe haddaa kuwii hore aadan fanaaniinta hore waxaan taageeri jiray kaltuun bacdo inkastoo kuwa dhexe iyaduna kuwii dhexe ka mid ah kuwa dhexe kamid tahay iyaduna waa gartay laakiin kaltuun baxdan aad u taageera aad iyo aad kuwan dambana qof favoritekaga aan fanaan aad ka hesho heesihiisa ama talentii fan uu leeyahay isleedaa ma jira fanaaniinta dambe fanaaniinta dambe hadda jooga ha kuwa jiilka dambe waa wada taageera fanaaniinta dambe wada jecelahay laakiin anigu sida saxda ah waxaan u taageeraa wala iska yaqaana wadaya dumarsha waa garta fanaankaygaas aad baan halkaan uga salaamaya u taageera aad iyo aad waya waa salaameynaa naseexadii lagu yiraahdo fiisa dalxiisaa lagu siinayaa adduunka wadankaa jecesha hata kalgee teglee canada waa garta waa la isku arkay canada meelaa ahayn maba tageenba canada iska dejin lahayd waayahay casuumaad haddii lagu yiraahdo kale oo lagu casuumo cuntada nooca jeceshahay cuntada waxaan jecelahay bariiska bariis qaleel maa lagu siinaa hadi maxaa la soo raacina bariis iyo hilib ha lagugu sii tashto bariis iyo hilib kusii talagalam gooci casuumoy aad iyo aad wixii nasteexa casuumi doona ha iska fiiriyaan meeshaas waayahay qeybaha dambaa markaa nasteexa isla soo gaarnay su-aalahaasi ah ayaa lagu weydiiyey والله وأديق في الله كوافي لكن وحوجا وأطلقات وقرتي عاو وحواسي في عنا وهذا الشرط إزبدل بدنا سميسي وعلادي وقرتي هدي اللي يراهدو مركل يراه فنانين تا فنان هيس لسوقات هدي اللي يراه لما أنا أويل يا أحلى لي فنان هيس لسوقات أو حمر شوقا مسيه سومالي ملك استوجو وحال السوقات لها عبد الكريم على الشاه عبد الكريم على الشاه أديات waxay leedahay heestas waxay noqon doontaa wax kale aad iyo aad waayaan istaxaq qaybihii dambe aan markaan soo gaarnay
هل يسوى بلا موسيقى نوgu sharaf barnaamijka noogu soo xir markaan su'aaluhu هذا السنة مسوي أنا أخو قاعدة adina qaad adila noo door nafaan marqoomay lama jiri karo qalbi xanuunka kuma jabi karo aqudayda been oo ma diri karo qiyaana caashaq oo ma kufi karo aqushiyo dhibkayga oo ma iman karo ogad qodayso kuma dhici karo qamumya ciila lama hooyan karo anoo qarwaaya oo ma xisi karo kala wadan wax kale waan asteexo aad u maasan tahay oo faraxsanahay barnaamijka inaad naga ajiibto qaybna aad nagala noqoto waxa waaye codkaaga waa wax kale inta barnaamijka daawanaysana inay ka helaan waan rajeynaya marar kale oo soo noqon doonta Soomaa meesha leegan waa daani waxaan leeyahay meesha la kala kiciyo aad u salaamaya asxaabtaada waan asteexo aad u maasan tahay soo dhawaad kulana thank you